sheekada u rado socoto oo dalka ay doorashada u rado ka qabsoonto garxaji soo xaqiiqatan soddon sanadood oo dambaha sugina inaa higsataan maatooy iyo xuquuqda dalka waxa kaliya ku gaari kartaan maanta inaa qorigiina la soo baxdaan guri walba la safaysto dagaal loo diyaar garoobo dhalinyaradu diyaar garowdo nin walowba miyi iyo magaalo wargala dagaalka waa armaa dhiban ba weydaane wargala dagaalka wargala dagaalka intiina dhimata mooye intiina noolaataa gobonnimay ku noolaanaysa wallaahi ubad ka dhasho ka uu sii dhalo ayaa tayada u sii dhigaysa maanta haddaad ka dagaalamo dalka gunnimo u sii dhigaysa haddaad ka dagaalantana ka kubkaaga ku jira ku dhali doono kubkiisa ku jiraad gobonnimo u sii dhigta intaa haddaad garan weydo soddon sannadood oo dambe ama afartan sannadood oo dambe ayaad xagga dambe kasoo qabsanaysa maanta waxaad taagantay albaabka markaad soo gaadhay albaabka ee aad kusoo halgantay ee aad sharci kasta iyo qodob kasta iyo xeer kasta iyo dastuurka xumaaye cigaale kasta mid walba aad kasoo gudubtay waxaa lagugu xidhay waxa weeye garxaji baato waana ku gowraca waxaan ku gowracaya waayo waa odaygaasle baan gaal iyo ina bixi waxaan idin leeyo halkayga kusoo warunaya garxaji sow wadalaasja aqabalina ha aqbalina waa gunnimadiinni wey ha aqbalina gunnimada wadada gunnimada ha qaadina wadada gobonnimada dhulbahanta qaaday qaada dhalinyaradana waxaan leeyahy war adeer markii la xilay iyo koodbuur iyo haragwaafi iyo ina macalin haaruun iyo la xile iyo raggaad ogeydeen dagaalamayeen iyo libaax iyo huishu iyo talaabe iyo axmed mire iyo iyo kuu tiri kari maayo markii dagaalamayeen da-diino kale ahay shan iyo labaatan jiray ahay shan iyo labaatan jiro waxay ka dagaalamayeen dulmi baheed taariikhdana way kale waxaad noolaanaysaa waa short time noloshu waa short time mudda yar buu qofku noolada intaa yaraad nolosha hunba cibaado iyo taariikh iyo gobonnimo lagu noolaada haddaad nolosha yaraad doosha gunnimo ku noolaato arrin maaha ifyo aakhiraba waad sigta inta aan nooshiin gobonnimo ku noolaada dhalinyarada ulbahanta kama duwadida buuraha saaran ilaa sacanood qabsatay ee waxaan kuri waxaan taangi iyo gaari arkayseena inaad bixi lahaa waxaan kuri soo hurgufay innagu weliba weynu ka opportunity badanoo ceeligaabaynu degnaa burcaynu degnaa hargeysaynu degnaa uhdaynu u fadhinaa wallaahi hadday bilaabanta ka sacad muusane gabiilay buu fadhiisanaya wallaahi ka habar jecelna yurobu fadhiisanaya wallaahi waa nigaa dhaartay wallaahi midna yurobu fadhiisanaya wallaahi midna wuxuu fadhiisanaya iyo bilaahi tallahi baasha la yidhahdo gabiil inaanu ka sokeeya waxaan idin leeyahay ciilaaf weyn ka bilaaba waxaan idin leeyahay waraabeeye iyo xuseen xamre iyo cali saaid ka bilaaba waxaan idin leeyahay burca iyo hargeysa ka bilaaba waxaan idin leeyahay xabadba haysu yeedho haddaad guul doonaysa intaasina muhiimadda wey ciidankii fadhiya cali saaidna ha bilaabo halkaa ha kasoo bilaabo ceel af weyn wixii ay ka shidi jireen iminka qaboojiyeenna ha ka bilaabanto meel waliba waa inay faran noqotaa ay qaybsami waayaan waa inay qaybsami waayaan oo aynu farantii ceel af weyn furaa oo tii waraabe iyo cali saaid furaa waxaan ku urita hargeysa furaa oo tabarca furaa oo labadan habqamaan buuhoodlana way ka bilaabanta iyo caynaba dhexdoodana way ka bilaabmaysaa weynogas buuhoodana way bilaabayaan laas caanood iyo goojacdana way ka socotaa ceel af weynna ha laga bilaabo cali saaid iyo waraabeyna ha laga bilaabo burca iyo hargeysana ha laga bilaabo bal inay qaybsamaan aynu eegne nimanka wax isbadiya bal inay qaybsamaan aynu eegne car intaa bilaaba wallaahi meel walba boqol inan baa ku filan inay qaybsami waaye inuu kala garan waaye inuu ka dagaalamo caynabi iyo ceelaf weyn iyo goojacadde iyo inuu ka dagaalamo bucyo hargeysa wallahi inuu kala garan waaye iyo buuhodo war maantaa jaaniskii ugu wanaagsanaa haysataa labada reeray iskaashaday cidna kama italiyana ciidanka goojacadde joogaana garxajis baa ku jira nin weliba cid ahaabu noqonayaa wallaahi wallaahi hadday burca ka bilaabanto oo ceelaf weyn ka bilaabanto oo waraabeeye iyo cali saaid ka bilaabanto wallaahi obillaahi utallaahi waxaan hubaa nin kasta oo halkaa ku jira wuu imanaya nin waliba ninku noqonayuu noqonaya wallaahi halkaa jooga ree gabiil ina gabiil leebuu imanaya
كهبرت علو شوغانا والله عين ابو يمانيا يبعيو يمانيا يقرار نولي بحا فدي سو والله قريس الله فريسانيا نفتي سو بدبادني سيف يسلف باكر دعيدونتا بدبادي نفت هذا كر دعيدونتا ما توحان دلاي قوشي نوحي كترتا اينا دي سر ربانتا دقالانتا قبن نمي قاتل ربانتا وحكستا اكرد انتان قبن نمي ما تكونولي قرحات سو ما تقبن نمي وبانتا لكونولاتا ragga ku shireeyay guriga erre iyo halkaan ogahay ee ka tashanaya si dadka loo soo xil lahaana aqbalina aqlan wa sharcan maalinta la yiraahdo urban u qaadanay war dagaal bay u qaadanayna doorasho urub u qabtay Soomaa doorasho dagaal bay u qaadanayna garhaajis ka dhalinyarada ah waxaan leey war diyaar garow garhaajis ninkasta oo hub haysta waxaan leey war diyaar garow dadnimada ada ku jirta guushada ku jirta قبل نمد هذا كجرتة شق هذا كجرتة دغارة هذا كجرة نمعد هذا كجرتة ملك است أو أدركت أو دبات تالو نمعة كذا ميس ملك است أو دبات تالو نمعة كذا ميس ملك است أو ونعيال يبرواقنا دبات كذا ميس وهم بندك قبابني وهذا كصوف شري روح على وضع ووحينا كهين ووحينا بحية إنا كهيني سلام قال كشقيني warweynu aragnaa oo garhajistalka ayuu madaxweyne ka noqon baa go'aanka ah warweynu aragnaa oo rada la furayo in ka hin baa kadibna dhisaya oo madaxweynaha laga dhigaya sidii ina biixi siilaan ay u dhisay ee madaxweynaha uga dhigay lacagti dawladda ee 8,000 cod ugu shubay beenta ah ee lagu soo saaray ee jeeganimada lagu keenay ayaa looga dambaysiinaya in ka hin si uu wuxuu boobayna uu ilaaliyo jeeganimadina loo ilaaliyo qarankii ayagu lahaayeen يا برشلونة يا برا والله الرجال لقى تعينا. أنت أهداد فهم ويدو وارد كل حمل أنتو. دنيك هو بشرته. قال حاج سوحان كسو كوبية. دنتين وحي كشرته سو مالي لان الدنيا. سو مالي لان أصير لسنا تدني يدك بشرته. والله يبان يدني يدك بشر. نينك عروش يشفق يستار بقول خطور قادنا يا. كهودل كير كله. كوحوجا كير كل أرضية هيدا. وحانك وطردمي مينو كليجي نولادو بس دنت جودة جرح تصير ليك نتيجة دنت جودة جرح تصير وضلك وح كويشة أو وح كان لقضو وح أي كشرتة إنسو مال اللي أنت ما تشرت للدمية سو مال اللي أنت هبرت عليها هبرة ولا هاي سطو إنا إنه دمينو سيدي أي نسيات برد ودي سو دمينو إنا إنه دمينو وضبطنا أي زيرو كصوب لهم إنا وح كوضي لكرا لكن السيستم كان إلا يا هبرت لك حارس iy ila customka iy ila ciidanka iy ila booliska iy ila maxkamada iy ila guurtida iy ila baarlamaanka iy ila komishanka istaxan ee walbada reera waxa ma dhex gali kartid waxa kuma yelan kartid ila ma aad ka dumiso waxaan la dagaalku waxa ka bilaama guriga Saleeban gal fadhiyo iy guriga Musabbiix fadhiyo dalinyarada inta saaku tartame kubka waa haystaan warxabadu wariyare warxabadu waxa la ilaada deenina aagma ما يجا بول بروف تركوديا وأنا كري والحبض ده أتكبر قيس أي سجى بوه كريس وريدو ديمان أيوه والحبض ده كريس سبرت إنه ديمان أيوه والحبض ده أي كرتوه تأجادة نمكن وح إنه سكوا جن هاي لبقة طبوا أنت كتير نيك أورجلا يجر حسوا جنين جن ما قادني toban sanadood iyo 20 sanadood laba xisbiyo jiray oo wado walba ka soo gudbay oo albaabka taagan baa la gowracay ninka maanta uu soo qaadanaya waa yu yama yu ki buurta qod jiray ee markaa ay kaabeenka ka seexdan iyadoo in yar u gaarsantay insha Allah ilaa uu jiray ee subaxyada buuxdo iyo jiray aynu ka soo bilowno siiro waa aynu gudnimo qaadano waxaan hadalka soo gabagabeynayaa وكسو كوبية أنا أقول حدس كده يوسين تالله هذا ماي لكن قل حدس كعرف ما تكبان الله ليه تاريخ ذي ما تجليسة تاريخ ذا ذي ما تجليسة مصبح يوحي يسلي بان قولي بوحا مقلي وأنا دي عطيني الله يسلي بان قال با كيري كو با كو كو هاكو مشك كل واقع وحبا ما سمين كران وحبا ما سمين كران قل حدس كل واقع والله كو تاغنا با يسو شيغي كودو وا قبول حمص من كران شلينا وا كي برع انتو يمي افريس غاشكي
لحال لما ساعدود البابا دا صوحي دا وان بوفنا يا كحدسك هالخنة والله بدي سنادود إيه لبدي ما لبدي ساعدود صدح دا سنادود كقاعدتي وي واتيبو وضا عقلي كمجر والله إنا نوحك لكوران كنا واقع بول محي سمين كريا وحالو كنا واقع يا محاد سمين كريا ساوي حتى توسي ويدا وحاد سمين كريا سو قف جرمتي وردو بحانتا كما اللي يدنو كما الشعبية ديرين كما أود يرين كما الدقان يرين انت قنت أهي إمكا ولي سيتشوك تلاس عنا وردو بحانتا انتا إن ليك باينا كيها رسين لقنا او دي يوسي أه ايانا كيها ردونتا كواسي يدي تشبين ما توحانا دي ديدا قنبو ورديدا وحين اتاقن انا الوحس كيغرانو